هوب لا يدهدو تايب 63 وهوبك لو غراعيي مغارده لاسعانود كدوا 8 دي بلود ايغو دنبيساي هوبكا لبدا ودان كليي لغا ايبيي وا جيبوتي يو ودان كايتوبيا ايتوبيا شان يلو واتان بي هايستان انتي لسيي ودان كا جيبوتي نمبر كلاما سو قورن دوشا سو ديده تايب 63 ها ميلاس تايب 63 غا تايب 63 غا تشاينا سو سارتي سيده بي ودعي كرتا هوب تشاينا لغا سو ساراي inu maanta muuse biixibuur rubaanta u saaray bal abdinaasir oo inaad sawiradan oo ku soo diray haddana waxa ku maqanaya inaad laas aalood baan waco serial number baad sawir laga soo qaadaya serial number ka marka sawirka laga soo qaado abdinaasir oo kaas oo ku soo diraya saaxib oo ku soo celiya perfect qof walba oo Soomaali ah including madaxweynaha arintaas in laga dhidhiyo oo dhibaatooyinka ka imaatay xaq bay ahay sidii la rabay u abaari lahayn uma isna abaarin taasna maalin walba lagu dhaliyo waan ku dhaliyay isaga iyo ra'iisul wasaaraha waayo عندنا كم مسؤولين إذا إن ماشي لقي لكن واحد الربيع إن ضد كم أرك تي كومبنسيشن كلا عجهن ما أرك تي سو مال لنا السي أو حمر صامرته إن كلا برا لقول لسه ضد كل وجود جيتاس ولا الربيع إن أي عم باريان ولا الربيع لكن أنت اللي جرب ما يسنس مين مركز دمر واحد اللوقة تيب إن إسكا عام مصان أو يرهدان ما أرك تي كهاللي ما ينارنتان وضد صومالي أرين ورحيس لكن كهذا كي كهاللين ورجزره ويري قبيل بالسوق إلى دانتي، هنتي دامج ويني قارس الدولة تسوى اللوجيا، عدك قبلنا يسمى الدولة اللي قد دفاع ماي، ما شاء الله ما أنا حسن شق اللي قد دفاع، لكن واحد اللي جاي سنكرين حسن شق وافش المي وما ركتي هيس عزلاقيه يو يستجي يموسي يا واحد قرص قصة ما يستان أنت ماذا وين الصومالي مية قصة ما ينام مجال الصومالي ما دت صومالية أنت قرص قصة ما يو أرانا يا ما ركتي دتك هلا الله يا هلا الدم يا ما هو بهلا سير تاس واحد كجرا مجرنا بيراتي لكن واقع قام. waka gabiyan okay hold on one second lehlo wadamine waka gabiyan tan kale ninkan la dilay ilaahay uu naxariis madax lagu istaagay de garxaj kama masuula individual basmi there's no point dadku yiraahdaan garxaj khal gal inay ka bixiyaan maan individual basmi waa qaldanta waa dhaqan aad u xun oo Soomaalidu ku soo bilowday 1993 markii nimankii Mareykanka ahaa ee lagu dilay Muqdisho Black ku dhaan dhulka lagu jiiday waa dhaqan aad u xun hatta in lagu sameeyo shabaab برنامج بدن بانك سمينه واقل ودقن أطحن واي أو إسلامي ماذا أنكو جرين وحتى عمر بن غضاب وكهلي واجي أصحاب الله كهلي أولي ميتك نون عضونها هذا قال المسلم وحرمي سين لكن حماسة بعد على ضد بدن بدوني لباسين هذا الدوني سبيرة تيم جبت لكن حسن شيخ إيو دولة زويفة شلنتي نين كان هذا تو تقاطي الرؤوس مرحب فردية أو دجال مايا فرما جو حو تجي I'm sorry ديني لو رافي واي شو توتن توقشتي hasa sheegna riski wiiskeli meel hoobiyo la u soo toori karo joogaad oo bari eelburi gal hareeri marka hadii ay idin ka dhageysan madaxweynaha waa fashil ma haysaa xasilo hadii noo sheeg wax isku xasilayo oo ku fashil noo sheeg ama santii okay en Abdinaasir oo xarbaana su'aal ku yidhi laakiin marka hore inaan arinka yar daba togo nimanka goobta gooya awiya wani ho horta nimanka danaa gar xajiste nimanka deegaankayga la degaa siyaasiyan waa soo dhaweyna xitaa mark ninka barxad baatuun marba jirtay inuu gabadh gar xajisinay marka heeg waxa ay dadkii caay jiray oo uu hada guri jiray marka gabooyada mark ninkina waa xidhnayba marka don't worry anay gooya saaxiib aan anay laakiin bari aan lacag siiyana oo inagu daarayaan laakiin dib maaha waxa weeye wax ku fogaanmayno anyway Abdinaasir su'aashan rabayna ku diyo waxa weeye hadii aanu ognahay maanta garaadadii beeshaadul bahanta ay u maaragtay Umar Geel isku deenu la hadlo ayagana arinkaas ku khilaafeen waynu ognahay sidoo kale in Muuse Biixiyo runtii Umar Geel ay saaxiib yihiin oo ay runtii hubka siiyo waa waxaan ognahay ay Soomaaliland hubkan yaman kama keento Itoobiya kama keento waa wax la wadaagayn Umar Geel ay u maaragtay oo hubka siiyo oo especially beesha maaragtay Muuse Biixi ay awood ku leedahay dhaqaale iyo maartii mid siyaasiyeed oo Jabuuti dhexdeeda oo islaanta Umar Geel ay ka mid tahay kuwa u soo saba madaxweynaha inay wax walba loo fududeeyo ognahay xitaa inuu Umar Geel nin dictator yahay oo maaragtay dibaatooyin badan maaragtay dalkiisa ku haya maxaa aan dhahno ninkan waxa weeye waa waxa weeye arimahan gacantu kula jira waynu ognahay xitaa mar qura maaragtay ma dhaliilinta waxaan dagaalka halkan ka socda ma dhihin nabadaan ku baaqaya oo si toos lama arkin ilaa hadda hadii la arki lahaana kulay distay garaadad weeshin lahayn marka maxaan noo diiday inaanu Sheikh Xasan daliilno oo dhahno hurdada ka kac waxaanad wadaa waxa weeye maadaama dhiixi uu awood kale oo dalka la adeegsanayo
aan dhahnaa hurdada ka maadaama ay beesha aan ku aqoonsantay inay halkan madaxweyne ka tahay Ismaaciil Cumar Geele runta u sheeg wax dhaada fargelinta Joji waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele siyaasadda xitaa inuu kala xigsido ka Soomaali weyntana cab uu ku xigsanaya ninka kale laga yaabo inuu maareeyo rabo inuu wada hadal lixlow waxa sameeyay waa assumption lixlow assumption ma hada waa aan ku jawaabo aan ku soo boobsiyo 10 second aan ku jawaabo waxa sameeyay waa assumption ma dhici kartaa dhowr sano ka hor iyo sanadadii u dambeeyay inuu hubsiyo waxay ahaataba possibility way dhici kartaa ana evidence market laakiin haddii adiga aad leedahay dagaalkan qaatumo iyo FCS laas aanad ka bilowday qofbay gacanta uga dhacday raali ahaada maxamed iyo khairuddin ciyaartii daay meesha go'aad abdunaasir haa ma dib male hadii aad leedahay hadda markii dagaaladan ay ka bilowdeen ba hub iyo sanad iyo diyaarada la soo siiyay si loogu garaaco laas xano de evidence loo baahan yahay qofka hadduu xitaa ka soo horjeedid mujeeda oo aadan taageerin xitaa gaalka dil garsiisa la yiraahdaa tan kale qaabka loo dil gareynaysid dil Ismaaciil Cumar Geele interference kuma sameyn karo internal affairs of Somalia hadduu ku sameynayo toos wuxuu aaday Muqdisho ma aragtay ula xiriiraya arin hargeysa iyo Kismaayo this is how international diplomacy work qaabkan uu shaqeeyaa laakiin Ismaaciil dadka intooda badan qoloyinka CBB iyo kuwii systemki hore taageeri jiray way nacabiyeen waxay u nacabiyeen de nimanka muusaaxibley nimankaas waa ka soo horjeeday nimanka waa isfahmi kari waayeen laakiin in reality waxay tahay Ismaaciil ama aha dictator ama yu ahaan waa nin Soomaali oo ma aragtay dhul sabran ah jooga marka comparison dadka ku dhigaya Muuse Biixi iyo Xasan iyo ma noqon karaa triangle kaas waa two angles kaliya angle kaas oo Ismaaciil iyo Xasan shaq kaliya ma jirto Muuse waa part of Somali community yahay marka otherwise qof laga dhaadhicay tan kale ugu dambeysa waxay tahay lixlow dad baa doonaya qof doonaya maray xataa waagi farmaajo u joogay mar arrimo badan arrimahaas laga hadlay mar walba waxay doonayaan in Soomaaliland nabad ay ahaato waayo Soomaali waraxmatullahi wabarakaatu war ma hadli kara hadda la isiiyo maleeyahay waayo salaamay lixle iyo golaha dhow waa salaamay waayo qofka hadlay waa hinda waa la isiiyo hinday u kaadi hadda waa hadli kara hadda isoo qoro marka may wala qurxay u kaadi in meesha lagu soo kor lagu keeno micneedu ma aha in hadli kartid gacanta soo taago waa la hadlayaa gacanta soo taago dad badan baan ka horreeyay waan lixla waan soo xiraya marka hadda dad badan baa hadda aan aragnaa oo ku jira oo qoloyinkiina u badan yihiin wali garxajka u badan yihiin doonayaan in maaragtay hargeysa la isugu yimaado I think that's a big mistake for my two guys wuxuu lahaa Somaliland xataa konton kun oo qofood oo qaxooti ama qaabili karno waddankan hadda gaajaysan dagaalada ay ka socdaan rafaadka 88 kimaan hadda Soomaaliya oo waqtigaas waddanku uu deganaa wax walba ahaa markii dagaaladu ay dhaceen dhibaato ay meesha ka dhacday dad badan ay soo galeen halkan marka in reality qofka hadduu wax tabanayo of course qaab kale ku sameyn kara maahayna qofka hadda oranaya dadba buur galay oo hargeysay galeen ciidan bay laayeen I think it's not logic whatever reason it is dad qof walba waxay aaminsan yihiin hays ku qaraxdo waxba tarin meesha isku qaraxdo haday dhacdo Soomaali un baadana qaxooti soo noqonaysa koofurti culays soo saarayaan dhibaatadaas waa in laga sii fikiraa laakiin Xasan baan necbahay iyo Hebel waxaa idinka doonaya madaxweynaha wax maanta politically criticism lagu sameyn karo waxay tahay isay ra'iisaraha way ka gaabiyeen arintan laascanood inay dadkan shicibka ah waxba aan galabsan la leenayo inay condemnation ku sameeyaan oo yiraahdaan effort halu sameey mediation way ficneyd way ka qaldantay xataa ergagii markay direen si qaab qald bay u direen taas waa lagu dhalili karaa laakiin siyaasad ahaan way fashilmeen after one year iyadoo aan ognahay Muqdisho banaanka in maxkamaddu weyn sabab ay ku taala maantana 1000 km isku bursanayo tii qof laga dhageysan haba ilaatay ma jirto waa ka baxay aad buu maasanta Yasin Bansiini hal minit kadibna Mayrana kadibna Big Don kadibna Maxamed kadibna Fosi waa dad baan bacodsanaya marka Yasin go ahead minitkaaga waa salaam Yasin aniga iga raali ah lixlo gacantaan ii furmaya ugu dagliiska gacanta laakiin ima furmayso ma gacanta ma taagan karee okay haba inda ma taan maaragtay dumar badan meesha joogin minitkaaga qaado go ahead Yasin aad baad u maasantiin waana jisaak la akhir ilaahay ha furmayo horta muhiimadu waxay tahay horta Soomaali inay dhibaato inay ka baxdaa horta loo baahan inay dhibaato hor la hadda gasho macna ma sameeyayso waa mid koobad laakiin waxaad ogaataan oo maayn ku haysaan dawladdu xoog badneyd oo dhexe Soomaali wax walba shacabkooda u facilitate gareenayso oo u profit gareenayso iskool iyo wax dhaqtar iyo political wax isku haysto marka laga soo tago
شعب كان سيفت جوده يوم أخذ درع عرض جوده شرفت هذا أدر بحال أوروبي أرد سؤال بس ويديني ده ومركب كواد ومركب لبعض قف كحد ما أنت أسرق وجهرت أكوانك سو معرضه وحنكو أركي دقن كأه مركب أسرق أو مشارك عنها يوم مال دق الله غفر مشارك وحقه يستو أما ده وجهره إنه مع واحد بالبنية واحد دفاعه لكن وصل لبعض هذا ضد جوده هان وصل إيجين يا باهيل جوده هرت وديت دولة نمل إيجين دنت جود بال إيجين هرت دنت جارك ومشرت سومارده waa wada afdeer yihiin ba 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 difaac markay rabaan xayib ka soo hormaysa markay rabaan difaac ba ka soo horayay waxay ka naxsuubani ba dadka ligeen markay waxa ma shaqeynayso danta guud ba muhiima waana ku barnay siyaasinta ama taageerayaasha qaar kood nooc aadad waxa la weeyay dadka buurta daruuf ba galisay maxaa daliil ma is waydiyo waxa galiye la is waydiyaa mudan ma ogeey buurta in laga xaq ma hanay kale ilaa aad ma xaq weeyna xaq wax laga sheego ayuu ismaaciil cumar galay dalkeena xukuumad maxaa sababa waxba cadeynaya waxaa cadeynaya ku sheegaya dadku saaxiibada dawladdu waa wada noqon karaan dawladda badan dadku fariin wala noqon karaan la isku ma haysto laakiin waxaan marxaati ka ahayn oo la soo joognay tananada yadii ma maqleysaa inay dawladdu ay ku rideen kadibna ay ugu yeeran tay ugu yeeran meesha leeyahay ishaan ee Djibouti in gabdh la siistay madaxweynaha ayay la yiraahdo qoorta inta bilad loo galiyo fiiriya waa dal dal kale oo safariyo madax banaan oo marxaati ka ahaada Soomaali iyo qabiilka aan ka saarno 2 million wadan oo kala madax banaan baan inta loogu yeeray public oo loo geeyay galad in la yiri buur baa jibsay buurtu jibiyay nooshad abd nasir buurtu jibiyay iyo ninka marata traitor ka ah oo dalkiisa baabiinayo gabdhaha lagu darsay hadda lagu shaqeysanayo adar nooshad waxa soo kala wax dawladnimada ay tahay iyo dadka ay yihiin nooshad buurta laga leey buurta ma aha labada dhaadheer bal gariya maxaa loo gali waayay adar wixii walaalka kugu lahaa duu ka waayay adar waa la isku qabsanaya buurta waa la galaya marigan waa la isugu imaanaya marka adigu marka aad ugu dantaadu wadato maanta danahaadu kugu jirto oo maad tubada kaaga joogtana yaa asaa oo dadka ugu firdho war oo maarta saadanta u difaac ma waxaan la qarin karin oo qarsoomi karo oo indhaha sida boqolkiiba loo jeedo boqol loogu jeedo adar dadkan awalba feel beel bay ahaayeen meeshan ku moogaysanaysay ninna moogisi lagama qaadi karo waxaan moogayga ku galabsan waay tii horan kaaga sabray xaq ma leeyahay wadankan kula leeyahay hadday dhimasaa taa kuway waawada inta adigu shala meelahaad mu fogaaynaa soo taag taagnay wixii dadka dagaalamay waaba dhinteen maba joogaan ba ewlaadiyadu ma joogtaa waa garso maan marka muhiimadu waxay tahay maxaa halkaas in la galo meeshaas in la yiraahdo waa khald waxa muhiima war maxaa kalifay waa arkan relax orod maxaa loola fariisa guryahoodii madaxfiida loola fariyo 8 bilood ay ku socoto yaa ka hadlay waa tan laga meereysanayo dad baaqiiqayo iyo boorash ku qarisiyo ee calan bay taagteen iyo taasi waxaas madaxnimo lagu ma noqdo masuuliyadna ma aha kunta hadarta marka wax leh madaxweynaha Soomaaliya waa inuu runtii kunta inuu abaalo dhaliilan maragtay gacan gelin horta maxaa miis wada saarnay Soomaalida iyo Soomaali miis wada saarnay nin calanka buluuga kula wata adan Cali Caase kala siinay oo Badar siinay oo Beeya siinay calanka aaminsan iyo od xukunta u dhaartay iyo nin diiday oo tuuray horta maba ku sinaan karaan number 1 hooyada iyo abaahday dhareen kaas waa inaad tuurtaa horta koowsaas ay kula tahay waa inay mar walba calanka buluuga iyo isku hayntu ay mudnaanta koowaad leedahay waa in kuwa kale oo macnaha ku jira oo Soomaaliland hadda ku dhex jira oo ayagu Soomaalinimada xataa jecel waa inay meel ku soo dhiiraan heli karaan waa in markii kan Soomaalinimada calankaas lagu taagaro uu bariso imaan karo oo ku tiibo ku dhiirada heli karo laakiin maanta waxa tusaysaa calan Soomaali lagama ogolay in qoladaas ha ku haysto Ismaaciil Cumar Geela kulligood wada xukuma walaa Muuse walaa Xasan walaa intaan asaga isla xukuma meesha yar ninka Cusmaan wada xukuma hadda runta rabtaan marka anaga wada xabaabaa mool madax banaanka hadba ma santay basically waxaan leedahay madaxweynaha shaqaan Soomaan waynu dhaliila maaragtay Cumar Geela dalka Djibouti Cumar Geela su'aal aan ku jeeday wada ii sheeg darbi ku jabiyay ku shaqo bilada ku qaatay xataa markii saa loo doortay Djibouti waa ogaa inuu tagay waa inuu darbigu jabiyay adigu ii sheeg hadda waa soo fadhinaay darbigaas uu jabiyay dhaadan Soomaalinimada dawladeedu madu jabiyay ma darbigu jabiyay marka dawladda ayaa soo tirisay bilad lagu siiyay weey tareetur baatay runta hadda waxaan ka rabaa inaad is siiso wax bilad ku qaatay ii sheeg fact isir war iyo tuuba ku qaatay dalkooda asiga waxa gabadha loo siiyay saad ku soo jeeg wuxuu kasbaday sheeg wuxuu maanta maartay Soomaali ugu hubka meesha doon u soo gabdanaayo waxba ma kasban sheekadii Suuudiga madaxweynayaasha qofku meesha isku ka dhacay abuu maasantaa waxna diida waxna yaa waxaanu fahmi si kubayso waxa baxaya dusha waxaan ku soo dhigay dusha waxaan suuq bal hadhamaysataa waxaan aaminsanahay kuwa buurta galan xaq leh si fiican ii dhageyso kuwa buurta galan xaq leh u dalan kuwa maanta xasan iyo dawladda islaalinay xaq leh ku dhaliinayaan dantoodii iyo waxay wada lahaayeen bay ka weysan yihiin ninna nin hadduu hostage u noqdo dee bini aadan maaha waa ka soomaan waxna ma hoggaamin karo geeskan waxa hoggaamin karo dad badan baa si gaar ah ku go'an tahay ba hoggaamin kara
Okay, add badu maatsantay. Anyway, Yasin Bansini, Merana Bashir, please, minute, waa iniga bidda. Merana naxore. Maya big donor sugu wad ku xigtaa inshaallah. Yasin ba ugu yaraan saacad sugu Yasin waad. Another please. One minute. Merana ada ku xigisu. Marka soo qabsan Soomaali soo qabsan sama yaaban haybe. Waxa weeye hartani yow Soomaad waxa tiraadaa dad daar dheer. Haddii meel fogaan wax xaar dad daar dheer baa fuula. Soomaali kama qarsoona kulli dhibaatada uu ku hayo Ismaaciil Margeele ee Soomaali gudaheeda. Dantiisa aan ku arkaa oo waxa weeye maxaa la yiraahdaa Xasan Sheekhna aniga uma arko inuu magaranaysa waxa weeyaan wax ka oranaya ama wax oranaya magaranaysa dadka ayda ka halka joog aan libaax. Sababtuna waxa weeye kulli tetilas aanood ay adduunyadu magaranaysa ku qasbaysay u sheegaysay oranaysay wixii magaranaysa ay soo gudbiyeen qoloyinkii ugaar kraamka magaranaysa ka qorayay ay soo gudbiyeen jumcada hore waxa dhaxaysa kulli waa kasgarab dhigay laftigiisa taas oo magaranaysa aan uga jawaabin magaranaysa qorada marka waxa weeye kulli Xasan Sheekh horta anigu waxa la oranayaa waxba ku daalina tan kale waxay noqotay Djibouti waxa weeye kubde xiriir ka dhaxay Ismaaciil Margeele iyo ninka raad Muuse waa dugtiin kulli wax qarsoon ma waxa weeye tasax cross weeyeen dadka waxaan ognahay magaranaysa waxa weeye in Haramuus xaafad Haramuus waxa weeye meel aan guriga hadba Ismaaciil Margeele degan yahay agteeda meel agtiisa ay magaranaysa Ismaaciil uu ku leeyahay Musabbi guri halka laga siiyay dhul laga siiyay waxa guriga dhistay taana waan ognahay sababtuna waxa weeye kulli Muuse de waxa dii magaranaysa inaad ogtiin kala mooyaane waxa weeye dhul dhalasho Djibouti aan u leeyahay asagoo laftirkiisa waa reer Djibouti haddii xaqiiqdaas inaad horan isagu waa u sheegay laftirkiisa aad sheegayba marka inuu hubsiiyo laftirkeeda berigii markii ay hawlahan laascaalad bilowdeen waa tii la soo gudbiyay baabuurtii ka soo gudbaysay loo yacday waxa weeye saalada siday ee imanayay maxaa la yiraahdaa xaggan doon soo soconayay waa tii sawiradii la soo gudbiyay aad fiidiyowdii la soo gudbiyay ninkii soo gudbiyay laftirkiisa nin reer awdala buu ahaa waa la xiray sayrac baa lagu xiray oo waa tii saxaafadda magaranaysa la soo bandhigay laftirkiisa marka hortan iyo wax ka qorsoon ma jirtay waxa weeye waxa dadka aan waxaan oran lahaa un garxad soo waxa yeeshaan in dukulay dad daga Djibouti waa leedihiin oo dadkiina ah iyo dhammaan social media magaranaysa isticmaasha in la expose kareeyo kulay de Ismaaciil Margeele waxa uu wado oo waxa weeye social media iyo Twitterka in lagu expose kareeyo hadii jeer la sheego Soomaaliland waxaan ugu heelanaya ee magaranaysa Muuse u haysta waxa weeye wuxuu diiday yahay in laga abuuro jabhad magaranaysa qoladan la yiraahdo magaranaysa fruit ee aan farta in gobolka awdal dhaqaal la keeno oo isaga ku lidiyo ku magaranaysa la dagaalanta marka waxa uu dantiisu ka arkayaa ee waxa weeye aan waxaan oran lahaa in expose kareeyo wax kale la qaban karaa ma jirtaa expose kareeyo oo social media iyo international community gaba alaala wixii aan ka saarno dhan u gudbiya oo la shaqeeyo dadka mucaaradka ku waa laftirkiisa isaga intaas aan qabtaa aad boo maasanta meelona adigu minit ka qaado ugu ahad perfect in the adult consultation pursue meelona goalka awdal ku soo jeeda hadlaya soo dhawow eeg waxaan waxaan tusnaa in Ismaaciil Umar Geela ay dad badan ka soo horjeedaan oo aan ahayn gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood qura dadka dega inay deegaamo badan ay ka soo horjeedaan taliska Umar Geela iyo qaabku maaragtay u kala xigsanayo go ahead meelona horta aad baan ku salaamayaa lixdo saaxiib nigeesiya baa tahay kor u hadal aad bal maasanta walaalayaa sax waa lagu maqlaayay kor u hadal ha okay waan rajeynayaa si fiican maqashaan waxa weeyaan lixdo Ismaaciil Umar Geele ninka oranaya maartay ma fargeliyo dadan waxa joogaa geeski kale Soomaaliya joogaa Djibouti anigu lug baan ku gali karaa lugna ka soo bixi karaa anu waxaan taagnaa ciidamada Djibouti iyo gobolka awdal soo gala waxay doonaan ka qabsada ka baxa ay waxna waa diblomaasi waxna waa military kale iyo sida isugu dhawiyeen dalalku wax weyn marka ninka inala ay maartay Soomaaliya deemadan imika international aynaan maabkeenu kamid yahay Soomaaliyeed sidanka aydan ku jirin waa ninkaasi waa dalka waa ka shaqeystaa meesha la yiraahdo gacanta ku haya sidii tayba hargeysuhu wuxuu doonaa ka sameyn karaa sirdoonkiisu waxay joogaan gobolka awdal Hargeysa Gabiley Allaah baan ku dhaarto cala qofkan u garanaya kuwa gudub gursiyan garanaya kuwa isaaqan garanaya kuwa ciisaan garanaya haddii ma arti 4.5 noqotana ninka waxa weeyaan ninka la yiraahdo in Umar Geele waa nin dira
نمن حبر قدير لا إله ذا وتلك يا أصحاب هذا كان صاحب كنا هاي ساس حس الشر عرب هو ذي بدي يعني داخ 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 ولا ديرو أنا عسى الشيخ نبي هو قوم أنا واحد دون قوم لكن أنا وحق قبل ما إنه سوما اللي مدن هذه قمرتك حاجة نقول ما إنه واحد تاي نسد عشرات بحية أنا وحق كنا والله أول هو مصر صعدو قد كذا مرتي الشباب هذا يدا اشتادس هل كذا كود بتين هذا وحوي يعني إسماعيل عمر قيل ونلد قالهم إنا ونلد قالهم إنا متكستو ظالمة إنا بيحنا دول كنا شرنا حوي ما قبل كذي you can nothing هل كنا بتكوي هل كنا بدينا نتكوي you don't have you are nothing واحد سمعك تاني مشوف يبدأ ليش يجي نين كستو ظالم كسعب كوت ما يدا كلا صباح إسماعيل عمر قيل وتوك سد وحن إني كان حتى جوجل كرين كتا 300 بابور تلا يرادو and بابور تلا يرادو عبد بلاها إذا ماذا سومنا لا كوي تبود كوي كبحين بروح لوك يعني كوي هرقيسة حتى كوروي سيدبو هو بوك يعني وياي يا مركاي and بوك يعني وياي كرايا دقيقة بوك سو كرسيني وحك سو بعض وصلنا كرا سو طاعة قبل كأوض الروح عن كينيا عن فرق عن كينيا نما كي مرتي حتى كور أنا يسقي بروبري عن كينيا وياي تبود حقي يعني لها من حقوق قضايا no matter what إلا بريا مشت نيكا يو هل كان مرتين ما كان أصحاب تدا إيش يسوي بوليسن؟ مركب حكول اللي له قصة. أدبوا ما صن طيب. واللي واحد ربعنا كلو قدرة أنت أنا بشير شافع وديبين توحوية سمالنا وسيرك الدفاع سمالنا نوا عيسى أرنو عيسى ده هلك الديان كل بورة ميو هرك اسم الديان عشور تدنا دمارتي مساوي كمالها سمالنا دحدة ديو حلا أوروريا بقى مركب وحي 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 كم تهاي ون ماركتي شروطها وعمر جيل ماركتي هو كوسين إنه مارت ماشى ورطي قعان كويا شو أنتي ديال كاستعدينا وسير كاسرنتي دور شربو الصفري ماركتي جيبوتي وسراكيشة دسلا صوري مركب قوب ديال كاس عضي السراكيل والله هذلينا شكل دول فهمي كرامان سلاي هاي جوهد بشير شافعي كديمنا رجوعين بوني منطنا إن شاء الله أدر سلطانو يرسي بونكو ده هيا لبضع نين انكاوري سير ساعد بسوقين بشير جوهد إن أدر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكن مين تقاطع؟ إن هذا بليز بليز مين تقاطع؟ تبان بين السجية. شو بيجي ناتشنا وين هذا الخلاصية؟ وأنا وحبار دويد كل جري. أو لكن أرمي إرسا مالك مص على نظير وهالكن. لكن جوهد بشيره. لحلو سلطان سي أنا ورجي سنة يوم. ناتش ما إله وارت مولع. ماشش إن هذا وحبي إرسا مالك خلدنا كمص على ن. كنت ليك ما تعذن يا. إله وارت مولع كمان يا أفرت. إن هذا شغلي أنا كده ما ترى. راح يقول تقايو سوقي نظير بناتج نظير هم وحبي بريوه ماش الله يحل المايو. ما اللي حلو هذا الوضع هو شو ده وضع دب ماله لكن. ورك والله شير بالانس كريا وان بالانس كريني يا لكن ناجيرونتي وحن لو دول قادن كرن وكفتن كفتن وحن كشاغي بدك اللي حلو واحد وقتا دين لو وادغان مغي مجاهد كان وتا مغا غلوبها كو غليني ان هدي الله كدغيه غرت سي وحن او قادو دينع ولب ددك دغيسو ايو وان دغيسن يا لكن دو وحن روا وحي حق ان اش لا شيغو انو مدخوينها سومالين ما نو عاين وحوي يمركا لكن أدر وحن ربا بشير يو شافعين إدام إستان إن شاء الله كدب وحوي إذن كابن فراين يقاعدون إن شاء الله لابد أن ينون ده go ahead اللي حلوة ما أصنت هاي صاحب هولي يربا كوش راي سلطان سي أوكي واي شافع بان سينا كدب سلطان مرسين دونا شافعي ودام إسلطان ما أصنت هاي أنا أقول ما إيهنين أرقتي دي سيب سيدة dalinta ama qofka dhibaatada ku haya dalkayga ma difaacay dumarkii Soomaaliyeed hore loo caayina waxaan rabaa inaan raali gelin ka Ismaaciil anagu waan aqaan taariikhdiisa waa la yaqaan
dibtu Soomaaliya ku hayna waa la yaqaan wixii uu sool ka geysteena waa la hayaa cadeymihii anoo nin kale ka wareysanay haddii hooleyo kale uu jiro halkan waxaan leenahay naga raali aho af mishaarnimo in wax lagu helo masiirkeenna ka weyn qofkii maaninku siiyaa adiga haddaa rabti inaad ammaanti anu waxaan u arkaa qof aad u liita qofkaas laakiin qofka dhahay kara maanta waxa ka socda Soomaaliland